wararkan oo deeraha ay gobolka Hiiran yala sheegay intii Duqeen ku dhidi deegaanka leero oo ku dhawaad 100 km ku beegan dhanka koofur galbeed ee magaalada Beledweyne waana leeyahay dili hor joogyal ku tirsan argagaxisada ala shabaab dadka deegaanka qaar kumada iyo la hadalayaan warbaahinta sheegay intii Duqeen talay fiid kor la ka baxsaday haro maleeshiyaat iyo kulayeen deegaanka ee leere deegaanka ee leero oo ee meeliyo al shabaab iyo Geystay hoola ay ku dhaceen dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiran ee bartamaha Soomaaliya Ibrahim Hassan Ali Ibrahim Tolman TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed bay dhawaa.